بسم الله الرحمن الرحيم سوح وناكسن نقيستيال غضبة ورك راضيها كل ميساك كوذوق ووينو حاكم دا خرامة مذوبة ولا حوقن كم وجسي دغلي قال الشباب سوق قلا وسي كردية إذا مدى حوق دلك وساك يهول قلك ودى ديك مدى براوي قبل كشبلة دعوسي اللي يشاد حالي دل شعب كور رساسي ديك مدى بلن بلا قبل كقلقدود Soomaali qaramada midoobay oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xirlaaliyaha Jubbaland oo ka digay in dad aan dambiyo lagu heynin ee xabsiga Jubbaland la isaga hayo. Booliska dibad baxayaasha Belarus oo mar kale isku dhacay. Dadka ku nool magaalo ku taala Shiinaha oo dhamaantood laga baaray fayraska corona. Warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba wa subaxnimo isniina taariikhdu waxay ku beegantahay 12 bisha 10aad sanadka 2020 warkaas oo nusaaka waxa aqrinaysa wariyena Amal Yusuf Macallin waxaana soo saaray warka Ahmed Maxamed Ibrahim Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhayfa aad baad u mahadsantahay dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada aad dhageysateen oo dhameystiran. Qaramada midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay dakhliga Al-Shabaab soo gala oo sii kordhaya. Maslax Abuukar Haaji ayaa faahfaahinaya warkaan. Qaramada midoobay ayaa walaac xoogan ka muujinaysa in Al-Shabaab iminka dakhliga ay helaan uu sii ballaaran karo iyadoo canshuuraha ay ka qaadayaan magaalooyinka ay sii kordhayaan. Warbixin uu daabacay wargeyska New York Times oo soo xiganaya walaaca qaramada midoobay ee dakhliga Al-Shabaab ayaa waxaa lagu muujiyay in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin adeegsiga lacagaha la isugu diro taleefannada, bangiyada, iibinta iyo kireynta guryaha. Guddi qubara ah oo ka socda golaha amniga oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintan oo aan weli bulshada loo soo bandhigin hase ahaatee nuqul ka mid ah si hoose uu u helay wargeyska New York Times. Warkan uu baahiyay wargeyska New York Times ayaa sidoo kale lagu muujiyay sida Al-Shabaab awooddooda weerarada u doonayaan inay ugu baahiyaan gobolka oo dhan xilli lagu qiyaaso inay ka kooban yihiin 4,000 oo dagaalame. Xogtan laga helay khubarada golaha loo dhan yahay ayaa waxaa sidoo kale ay tibaaxaysaa in Al-Shabaab canshuurta ay ka qaadaan Muqdisho iyo meelo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay barbar socoto lacago zakawaada oo ay ururiyaan cid diidi kartaana aysan jirin halka dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay wax ka qabato. Sheekadan oo aad u dheer ayaa waxaa kale oo looga hadlay min ay ka mid tahay dekedda magaalada Muqdisho goobaha lacagaha faraha badan Al-Shabaab ay uga soo xarooto isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay ka warqabaan laakiin aysan wax tallaabo ah u qaadi karin. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo wajahmay xilli ay Soomaaliya u diyaar garoobayso doorashooyin isla markaana horey digniin looga soo saaray in baarlamaanka cusub ee la soo xulayo Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilliga waqtigiisa iminka uu gabagaba yahay 4 sano ee loo doortayna uu shaqooyin badan qabtay ayaa waxa waxyaabihii uu ballan qaaday ka mid ahaa markii uu xilkan qabanayay in muddo 2 sano ah Al-Shabaab dalka uga saarayo hase ahaatee taasi ma aysan dhicin iyadoona weli Al-Shabaab ay dagaal xoogan kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa saakay howlgalo ka wada degmada Baraawe tuulooyin hoos yimaada xilli Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay leeyihiin. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal oo ka soo warrama shabeellada hoose ayaa warkan soo diray. Howlgalkan oo saakay aroortii ay ka bilaabeen ilaa iyo xalay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ay ka biyaan ciidamada midowga Afrika ayaa waxa ay ka sameeyeen dadka magaalada Baraawe ee shabeellada hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu ugu socdaa tuulooyinka kulo dhow magaalada Baraawe iyo sidoo kale wadada muhiimka ah ee gasha magaalada Baraawe iyadoona mid mid loo baarayo shaqsiyaadka saaran gaadiidka galaya magaalada Baraawe. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka shabeellada hoose oo la hadlay radio kulmiya ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu guuleystay sugidda ammaanka kadib markii weerar xoogan ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku leeyihiin ciidamada midowga Afrika AMISOM gobolka gaar ahna magaalada Baraawe iyo sidoo kale xarumo ciidan
taas oo labada dhinac ay kala sheegteen guulo wax ku ool ah iyadoo al-shabaab ay sheegtay in weeraradaas ay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda iyo AMISOM inkastoo dawladda laftirkeedu ay sheegtay in weerarkaasi ay iska caabisay inay dileen xubnihii dagaalamayaasha ahaa ee ka tirsanaa al-shabaab ee weerar ka soo qaaday tuulooyin aan ka fogeyn magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeelada Hoose. Waxaa xusid mudan in sidoo kale howlgalku uu saameeyey wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha dadweynaha ee gudaha magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeelada Hoose. Waxaa lagu soo waramayaa in inta howlgalka uu socday lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah, waxaana saacado kadib dib u furmay is-socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeelaha Hoose. Si kastoo yaamurta ahaataba, waxaa guud ahaan maanta degan xaaladda guud ee gobolkan Shabeelaha Hoose marka laga soo tago howlgalka haatan ka soconayo magaalada Baraawe, maadaama weeraro iyo sidoo kale howlgallo ay sameeyaan ciidamada kumandooska ee Soomaaliya ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeelaha Hoose. Cabdi Fitaax Cali Cumar, Tawakal, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose. Cabdi Fitaax, aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka waxay saaka howlgallo ka wadeen degmada Baraawe iyo tuulooyin hoos yimaada iyadoo shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin. Siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Ambassador Ahmed Ciise Cawad ayaa la kulmay ergeyga qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Iswaan. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga qaramada midoobay iyo Soomaaliya, sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha xaaladda gobolka. Ambassador Ahmed Ciise Cawad, siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ayaana warbixin ka siiyay ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan horumarka dawladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha amaanka, xiriirka caalamiga iyo saaxiibada caalamka, dhaqaalaha iyo dib u kabashada dalka. Ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan waxaa sharaf u ahayd in uu maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ahmed Ciise Cawad si ay u falanqeeyaan arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga qaramada midoobay, arrimaha qaranka mudnaanta u ah, iyo xaaladaha gobolka ka jira ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaramada midoobay. Sidoo kale, Ambassador Iswaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka garab siinayaan sugidda ammaanka guud ee dalka iyo tan doorashooyinka, isla markaana dawladda ay ka taageeri doonto qaramada midoobay dhaqaalaha ku baxay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Ugu dambeyn, labada mas'uul ayaa isla meel dhigay sidii doorashooyinka ay uga dhici lahaayeen ama ay ugu dhici lahaayeen waqtigii la shaaciyay, taa beddelkeedna ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Maleeshiyada ayaa xalay dad shacab ku rasaaseeyay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, sida warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdistaar Xaaji Cali. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa dhaawacmay kadib markii maleeshiyad hubaysan ay rasaas ku fureen gaari siday dad shacab kaas oo marayay deegaanka hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in gaarigaasi uu ku sii jeeday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud kana yimid tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle oo waramay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in rasaas ay dhex martay maleeshiyadka hubaysan iyo rag saarna gaarigaasi, kuwaas oo sheegay inay hubaysnaayeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay maleeshiyadkii hubaysnaa ee wadada u galay gaarigaasi in laga warhelay goor dambe hal ruux oo dhimasha oo ka mid ahaa maleeshiyadkii wadada u galay gaarigaasi. Xalay ayaa gaari mar hayay jidka oo tuulo Balanbale ugu ka shootay oo Balanbale u soo socday, qodob bucdu waxay u galeen jidka, waa la isxabadeeyey gaarigan, waxaa saarnaa gaariga laftigiisa niman qoryo wata. Nimankii jidka galay iyo nimankii gaariga saarnaa way isxabadeeyeen, gaariga xabadaha ku dhacay. Meeshii markii la aaday oo dadkii meesha deganaa iyo shacabkii meesha deganaa meesha soo aadeenna, nimankii jidka galay nin ka mid ah oo meesha ku dhintay baa la arkay. Khasaaraha dhacay wuxuu noqday nin ka mid ah nimankii jidka galay oo meesha ku dhintay iyo gaarigii oo meeshii xabada ku dhaceen oo isaguna matoorka iyo xabada kaga dhaceen oo meeshii ku halaabay. Waxay ahaayeen dad shacaba oo baadiye ka yimid iyo meel tuuro oo magaalada ka baxsan oo u soo socday magaalada Balanbale. Waxaa la yidhaahdaa Turmi, Turmiga la dhahaa meel Balanbale adigu ilaad 13 kilometer ma jirta weye, maya ilaa iyo hadda ma jirto. Dadku waxa weeye dad deegaanka wada degan, intii muddo ana colaad iyo isdil iyo shido hadba kusoo noqnoqonaysay, markii la xaliyo oo shiraf loo qabto oo ciidan la keeno oo la nabadeeyaba
hadba waxaa dhacayay in dhibaato marka la soo kacdo marka isdhexmar dadku ma laha shacabka ah ciidana meesha ma aadin hadda meydkii baa waxaan u dirnay ciidan boolis ah in ay soo qaadaan oo la xabaalo dadku isu dilayaaba waa aana qabiil falkan ayaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo sanado badan ka taagnaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kuwaasoo ilaa hadda aan si rasmi ah xal looga gaarin Cabdi Sitaar aad buu u mahadsan yahay xeerarliyaha maamulka Jubbaland ayaa ka digay in dad aan dambiyo lagu hayn in xabsiyada Jubbaland aan lagu sii hayn karin Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya warkaan xeerarliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan oo la warbaahinta ayaa ka digay in ciidamada amniga ee deegaanka Jubbaland jooga ay iska xiraan shacabka ku dhaqan halkaas iyagoo aanan u haanin cadeymo ku filan dambiyada ay galaan xeerarliyaha ayaa tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in xabsiga la iska gahayo dad aan soo xukumin maxkamadaha ama warar maxkamada lagu xirin ciidamada amniga ayuu ka dalbaday ka hor inta aysan xirin shakhsiyaadka ay keenaan xeerarliinta galkooda si loo eegado dambiyada ay galaan amar maxkamadeed ama amar soo qabasho oo ay maxkamad bixisay maxkamada awood la bixisay markaas oo kale waxa waaye waxaan tilmaannay oo maanta shirkaynu ku saabsanaa in maxkamadda maxkamada awooddu u leeyahay xafiiska xeerarlaanta lagu horkeeno 48 saac gudahood marka maxkamada awooddu lagu horkeenana loona sameeyo warqada la yiraahdo xabsi ku heenta ama xabsi xalaleenta loo gudbiyo xabsiga dhexe kadibna uu noqdo qofka xukun suga ee uu noqdo kadibna xafiiska xeerarlaantu uu sameeyo xaashida eeda iyo dacwad oo roostii maxkamadda la horgeeyo maxkamadda markay go'aan soo saarto oo go'aankaasu laba mid buu noqon karaa ama in qofka dambi lagu waayo oo xurriyadiisa dib loo weceliyo ama in dambi lagu helo dambi hadda lagu helana maxkamadda maxaleerada ee xabsiga lagu hayo noqodana xukun sare sidaas waqtigiisii ku dhamaysto marka maanta qodobkaas ayaa aad u muhiimsanaa inaan qofka xurriyadiisa iskaga qaadi karin ayadoo aan loo marin habka uu sharci tilmaamay hadalkan ayaa yimid kadib markii xeer ilaaliye maxamed sheekh cusmaan oo kulan la qaatay ciidamada amaanka qaybooda kala duwan ee Jubbaland jooga halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho booliska rabshadaha ka hortaga ee waddanka Belarus ayaa dhuumaha biyaha u adeegsaday si ay u kala ceyriyaan dibadbaxyaal ka soo horjeeday madaxweynaha waddankaasi Alexander Lukashenko dibadbaxyada ayaa ka socday waddankan ku yaala bariga Yurub tan iyo markii uu guul muran badan dhalisay uu ka sheegtay Mr. Lukashenko doorashadii dhacday bishii Agoosto 19 kamida dibadbaxyaasha ayaa lagu xiray rabshadihii ugu dambeeyay ee dhacay maalinimadii Axada waxaa sii kordhaya dhaleeceynta loo jeedinayo madaxweynaha Belarus oo lagu eedeynayo inuu ku shubtay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday waddankaasi ugu dambeyna mas'uuliyiinta waddanka Shiinaha gaar ahaan gobolka Jindao ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeyay dadka ku nool magaaladaasi laga baarayo cudurka COVID-19 dadka ku nool magaaladan oo lagu qiyaasayo in ka badan 9 milyan oo ruux ayaa gabi ahaantood maraya baaritaan socon doona 5 maalin ee soo aadan magaalada xeebeedan ayaa qiyaastii 700 kilometir u jirta koonfurta bari ee caasimada Beijing iyadoona laga soo wariyay shalay inay laga helay cudurka COVID-19 dad badan oo soo ritay guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha kulmiye saaka waa naga inta